وأنا وناكسن ملكستو أدون كات كتشوكتان هل كأد نجلا صعوتان وكفتن كي سياسة وأسبوع كستا مالنته حدا أتكدا وانتدون أدون كدا على ديسا ملكستو أتكتشوكتان هذا برنامج كان وحيسوه سو كين دبر هذا صونا السارة وعلي حراري إسقى أيين للسعودية هذه يشير صونا أورورية بل وح كسعودة هي سياسة الصومالية ما أنت كجرته هي هل كأي عقد جندونتو هذا بقى علي حراري waxaanu weydiin doonaa bal maanta shacabka Soomaaliyeed wuxuu hayo وهاك أدي أدب ما تنتهي سنوات وجود جلد دونا صح ضد كنا دعوانا يعني إيه أرك دونا واحد مش كتير أدي وهاك بلاد دونا أن شركة مدعونا فترة الصومالية محمد عبد الله فرماتش وياي أن مدحضة قبل هذا هي مدحضة قبل هذا مقدسي سوتها هي وحلكم من مدحونا دور قضب على جرح لي هي دور كا قضب أي ديدن يقولنا قضب كميدا هي أن قضب هذا وكره هذا مدحونا فرماتش وحكم ذا إن أنا كي قريب قلنا الشركة صوص على لندن لبي تبقى بيش مي هي لقى أرنسنا يو أرمها صوماليا هي شركة وحولينا نسقرب ياعن شوف بلانو حق أردي قلمدو حق أردي معمول كلو حق أردي أنا يوم مدحوني ينا ماشي صوبة في السنة كرسوني نسية أنا والشركة عندين تقنو إذا صو يحلوه شيء أنا سو قد بني عندين كانوا هي كرسوني ده سنة دولي مدحدي الصومالي وكم غت هي أن وكل سوتش دي إناني قلنا هشيس عالمية وما عمل قبل أنتوا يسكتوا إنه الدولة كله هشيس لصصحة هذا مثل بترول كتر وقودنا مثل هاد كده بني سمعنا إن تالو ده فدرالكو فدرالكو ينا هشيس كا صصحان أي صصحان هي إن عيد مدودة وما عمل قبل هذا أي معمولان سراكيشة دولة فدرالك الصومالية هي مركا سراكيل حمر رجع صدري فرماتشو نو صدر مسدينا هي وحكلوا يلادين ديدين شركة أي عالم كله جليان شركة سلوم وديدين ده ما دي ولا جتشر يا مركا وحي كانوا هو سنوه نه دو حلبوا لا فدرالك أيا أن أي تيسا ده دباتي نقرنسا ودباتي لفتي هي واحد ديدي ما بقول دي بنتلان شوبلان يهير شبل انتوا وديدين وحويا دولة مكدرتي ورتولي عيدا قرن لما هيو marka in la yiraahdo maamulada laftooda ciidamadiinu waxa maamulaya ciidamada federaalka horta federaalku hays maamulaan ayaa ka horeysa federaalku iyaga ma maamulin marka isku filaadaan eeg Amazon ayaa wali carruurtii Soomaalida ku jiray salaamiyada isku jiray saasoo jiray haye marka waxa la yiri oodu sida u kala sareyso ayaa loo kala qaadaa sax raaxmarkuna waxa yiraahdaa canjeeradu sida u kala sareysa loo cunaa marka horta waxa loo baahan yahay in muqdisho la dhiso oo la sameeyo in la joojiyo ciidamada Amisom oo inta dadka iska jiraan baxsada ama la sii daayaba wali way socotaa haye taas ka horsin maamulada la yiraahdo ciidamadii noo keenay saraakiil baa keenay haye waxa kaloo iyana jirta dawladdan baan aan dib u eegay haye dawladda laftigeeda haye inkastoo wali dawlad cusub tahay oo inaan أنا جعل لفتي أنا واحد بدل كشك شيء صح هذا نقل دلوينك وباهن إلا صحه وإن نقول له هذا وتوسين وحن كهذا لنا وتوسين ما هم ماجس دلقاف ما صح حل كنا إن قال لنا هيا وركون كهذا كرنا ونفرط أنا كهذا صح فرماتشو يرزق وزارها يدتك كلام راحدي إن قال إنه هذا كان صح هذا الشعب كنا marka inaan ku hadalno xilka inuu hayeen waa khasab way mudan tahay waa sax marka iyagu business kooda haysteen damina ay ka hadli jirnaa farmaajina mina noqon khayrana mina noqon waa sax marka waxa la sugay horta dawladdu marka 6 bilood gaadho inaanu qiimeyn ku sameeyno dib u eegno laakiin qodobo dhowr ah muuqda ayaan rabaa inaan ka hadlo qodobada laga hadlay waxa weeye intii imka farmaajo qabsaday iyo khayr qaraxyada ugu badnaa muqdisho ka dhacay ma qaraxyada ugu badnaa 16 ilaa 17 ayaa muddada yareeda gaabnayd dhacay warina wallahi ajaayib marka dawladdu hore dawladan tii horeba qarax yaray say doonto baa u dhacay taas waa qodob haye yaa wax qarxinaya 16 ka waxa leeyahay ashabaab qarxisay ma qarxin haye ashabaab mid iyo laba iyo saddex bay ay leedahay inta kale oo hoos galis
والله قري هي dadka wax qarxinaya habka horta wax loo qarxiyaa Soomaaliya sometimes waa $100 only $100 in qof la dilo xildhibaana ama qof muhiima marba wax tagtaa qofka soo dilaya $20 marka haddii la isweydiiyo su'aasha yaa wax qarxin karaya waxay noqonaysaa nin kasta $100 haysta oo cadhaysan wuxuu qarxin karaa waa khatar weyn haddii qaraxyadu ay imika noqon lahaa lagu qiimeeyo $5,000 baa ku baxaysa ninka cadhaysani $5,000 uma helaanba inuu wax qarxiyo agaasimihii imika laga qaaday meel kii amniga meel laga qaado kii nabad sugidda meel laga qaado kii laga qaado haddii ilaahay ku reeyay meel kale iyo masaf fiican wuxuu doonayaa dowladda inuu qaso dowladdaas uu qasaya sida kale logic waxa weeye farmaajo wuxuu hard time siiyey dowladda Ethiopia iyana halka isu soo dhaafin buuri yaan isdiino salaanta iskama qaadaan soo salaam dhowr safarna uu diido Ethiopia uu tagayo iyana de waxay leeyihiin kaalintooda leeyihiin marka iyana way dhiiri gelinayaan wax kasta oo dowladdan ay khalkhal ku noqonayso intaas oo dhan ayaa muqdisho ka jirta muqdisho waxa kale oo ka jira madaxweynaha iyo ayaan eegana Mr Farmaajo nin aad u degan oo daacada ayuu u muuqdaa marka daacadnimo kaligeeda hadda Soomaaliya la shirtagtay waxa ku qomayso xasocnayso xaalad lagu jiro waxa loo baahan yahay habka Farmaajo uu dadka ula hadlayo inuu wax ka bedelo wax bedelo weli wuxuu hadlayaa sidii ciyaarka xaafadda لأنه إسكاشة كسنيو بس يردون لا بس رقبنا ليش أنا ما أعرف بوباهنتا وحبوباهنتا أفتهنمو وحبوباهنتا إن قد بدأ مهم كا السوق ورا أو خد بلاها وسف عنه صار لستو وحبوباهيا نين للتليا أو قرالة وقابلسا أو هذا الكو قابلسا مركا وح فرماتي أو كلا أو كتيرة dadka qaar baa jira marka ay daf mujtamac fara badan ay la hadlayaan nerves noqda waxa uu nerves indhaha badan marka nervesku Soomaalidu waxa uu taqaanaa nerveska xanaaqa maaha waa qofka oo aan stable noqon aan xasiloonida ka yar lumaysa sometimes khajraad bay dadka qaar kood yiraahdaan nerveska marka qofkii wax badan baa ka luba wuxuu uu oran lahaa marka waxa laga yaabaa markuu kaliya kula fadhiyo inuu wax fiican ku sheego markuu meel public soo istaagana in hadallada ay ka kala lumaan marka hadda ka hor baan nin wareystay interview aan ka qaadiyay marka gacmihiisa saa u sheegareynay waa baqayaba ma caadi waan yara hadlay sida Allah markii aan baxnay ayaan arkay dana ninkii oo anagu wada qadeynayna ninkii gacmihiisa caadi u yihiin marka saan ku wadi intii aad interview ku jirtay gacmaha uu saas lahaay maxaa dhacay marka waa nervayaasha qaar kood madaxweyne Farmaajo waxa moodaa inuu hadii jeer nerves yahay markaad nerves tahay hadalka markaad bilaabisid sometimes waxaad ilaabisaa bismillaahir rahmaanir rahiim bisiga ka tagisa ayaad ka tagaysaa moogta sometimes qaar waxaan arkaa nerves darti marka ay leeyihiin not Farmaajo qurama bismillaahir rahmaanir rahiim min baa ugu dambeeya mid walba midna nuun baa ugu dambeeya bismillaahir rahmaani arrahiim marka nuun bay ka wada dhiibaano bismillaahir rahmaanir rahiim bay yiraahdaan si degdeg bismillaahir rahmaanir rahiim marka wixii aad tiriba marka qaarkood macna kala yeelanaysa nuunkii iyo miimka ayaad isku khaldaysaa waayahay waxaan ku tusayaa nidaam darrada ka jirta Soomaalida dhexdeeda waa wada masab inay kursi helaan kursigaas istisnimo isqaadqaad iyo kibirun bay la gashaa ummadu shaqee iyo nin hambala iska dhigo oo tartiib soco kuma jirto gudoomiyaha ninka loo doortay duqa magaalada yiraahdo Muqdisho taabid baa la yiraahdaa taabid markii la magacaabay dad buu doonay inuu la hadlo islaam walba iyo oday walba wuxuu doonay inuu qasdo horta taabid oo salaamo waa taabid laftiisa marka waa khasab igu baro adhoona dhul baan ka doonay meel baa ka banaan jago igotore number 4 ayaa meel yar ka banaan halka inaad siisid baan rabaa waan kula sawirnaa maalintii dhawada hadlaysay fadada ku hagreynay bal la soco bal horta adiga dadweynaha aan ku nasano taabid oo ku sigtay in la caburiyo inna lillahi wardaawad
الله علي عادي ما ثابت واي dadkan waa la galcelinaya waa hagaag hargeysa inuu tagi doona aye too hargeysa maxaa ka cusub waxyaalo badan baa ka cusub aye horta waxa cusub oo waxyaalahan doon inaan saxnaa waxna waa iska fan wax badan waxaan rabaa barnaamijkeena ku saxno afar gabdhood ayaa wax loo haystaa oo yar yar duruuc waxaad gashateen blue ah waa calankii Soomaaliya ma blue haye ayaad gashateen haye arinta afarta gabdhood qaarkood 15 jir way ka yar yihiin 15 jir waa ciyaal laba kamidii way xanuunsan yihiin haye oo waxay ku xanuunsadeen xabsiga laftigiisa xabsigii maxkamadii baa sii deysay xafiiska xeer ilaalinta hadda ma jirto waxaas lama sii daan karo ma soconaysaba gabdhaha yar duruucda ay sitaan laguma sameyn muqdisho hadisana laguma sameyn shiina Soomaaliya shiina la dagaalantay ayaa lagu soo sameeyay shiina lagu soo sameeyay China lagu soo sameeyay okay gabdhaha maxaa laga ururinayaa Soomaaliland ha dhacdo ma oran Soomaaliland ma doonina ma oran Soomaaliya ha noqoto ma oran erey caynkaas iyo booran mudaharaad inna ma isin haye Soomaaliland marka ay faanayso hadalada ay doonayso inay adduunyada ka iibiso dimuqraadiyad baa weyn haye dimuqraadiyadu haday googarada ay ka bilaabato diraca iyo midabkiisa waa dirici waa fududii waa iyo masarkaaga waa halisteeda gabdhaha yar yar waxba ma geysan waxa jiro wadankan joogno waxa soo gashanaysa koofiyad ay kuba ku qoran kuba cadawga koowaad Mareykanka intii Obama heshiiska la galmay they don't care Faisal Waraabe Colombia koofiyada ay sitaa waa xarunta daagiska ya aye marka koofiyadaad sidataa ama shaarka gashanta kala turjumayso waxaad aaminsantahay wadan lafteed calankiisu waa ya wadan calankiisu waa ku leertaas ma buuru waa diinta galisa waa buuru weey marka wixii isma keenayso afarta gabdhood dawladda Soomaaliland sida maxkamaddu ay u sii deysay si sharaf leh inay u sii deyso oo haddana dadka aan la saarin pressure isna ayb Soomaaliya ama Muqdisho Hargeysa صح wax loo abuuray ma jirto dadku ha iska ceeshaan ha is dhex maraan ha wada shaahayaan isku dhar ha gashadaan kala dhar ha gashadaan hadaa tagtid wadanka aan Masar laba nin oo saaxiib ayaa si u sheekaysanayaan kana wuxuu galayaa kaniisada kana wuxuu galayaa masaajidka labada kii soo hortukada ayaa geedka ku sugaya kii kale wani ma iska deysay maxaad ugu tukanaysaa masaajidka ma iska deysay maxaad ugu tukanaysaa kaniisada ma garan waxa Soomaaliya daba dhigay ee kabahaaga daba dhigay ee kaatunkaaga daba dhigay anu ma garan waaya hadii ba la yiraahdo hal isqa qabsan oo sharcigu wuxuu dhigayaa wixii koonfur ku salaysan hal soo qabto cid taageersan ee joogta Soomaaliland sida Oldoon oo kale gabdhaha duruucda gashan oo kale waxa imanaysa Oldoon waxa la soo istaagtay farmaajo madaxweynaha okay wasiirka hawlaha guud ee Soomaaliland waxa la yiraahdaa magaciisa Cali Marreexan isma wala soo xidha wala xidha Cali Marreexan wala soo xidha farmaajo la diidana farmaajo reerkooda ninka wata maxad يا والله أنت سوى خطر على المرحان ولا سوق على المرحان ولا سوق ديك عليك هو قبل هنا السيدة على المرحان الله قال هذا عدوا دون لبح عدوا دون يا ويا أنت سوى خطر أنت سوى سما مين اللي هذا عبد الله عبد حاج عمر شوان وهلا تليها مدحوينها الرماها كسبسن دورشوينك أي أسري هي أسراد دي سوى عن كلا صباحي قلب ودك waxa ka taliya niman siyaayaan wadanka waxa ka taliya niman siyaayaan ajaab ay ra'iisul wasaare aan mandate haysan ayaa ka taliya walaal maxamed xaashi haye ونود waxba ka jiro maray dadka waxaas bileey no meesh minna tagin loo tigiri dadku waxaan ka maqlaynaa siyaasiyiin man hina yaasiin maxamed xaashi nin la yiraahdo ayaa ka taliya haye awl xirsi booha marka marka hore awl xirsi booha bal marka waxaan sameeynaa ay la dooran dadaan la dooran saddex goor baan ku celiyay ayaa go'aanada ugu dambeeyay dalka gooyay taana meel ku tagi mayno waxa weeye ay cambaaray buu jeedaa anu ma cambaaraynayo Axmed Maxamed Xamuud waa madaxweynaha waa nin soo halgamay waa nin qadarile waa oday adeerkaya sharaf iyo taxgelin baan u hayaa laakiin taladii loo doortay waa bayla runtii markaan ka hadlo waxaana keenaya decision go'aan qaadashada dalka dhan bottleneck waxay ku noqotay bottleneck oo xubin ku soo urura ururada afkeed
wasiirka madaxtooyada maanta waxaad arkaysaa fagsku fulinaya wasiirka madaxtooyadu waa prime minister aan mandate haysan madaxweyne waa ra'iisul wasaare aan lahayn sharciyadii madaxweyne ku-xigeenka dalkiisa caajiso hamaansi dilay halkaa iska fadhiya markaad la sheekaystana calacali waxba gacanta iguma jiraan ajaayib جوان وعدي لا طريقة مدحونا سيدان كل شيء أرمها دستور صح مدحونا أحمد محمد سيلاني أي ولا طريقة وياهي جوان ولا ما أعرف ما أعرف باو ما أعرف أنت مدحونا جوان ما أعرف نيكان لا ترى نسيت سواء لا فريس وحلويري مدحونا ما أعرف كرتيده ورقة صغر ورقة دع الباب كمدحتوي ده محمد الحاشي ودي ما أعرف كرتي مركز عبد الله جوان ولا يبين شن ورقة أنتوا صغر أو طلع ayuu u dhiibaya inankaas maxamed xaashi maxamed baa iska sii akhrisanayo madaxweynihii ma ogeeyey maqashinku ku daray ma la garanayo marka jawaan baa wuxuu arkay taladiisii oo qashinu ku socota isna habeenkii oo dhan buu soo jeediyaayo waxba qorqoraya wuxuu wadankii la tali laakiin qashinka yaadisi haye waraqiisi qashinka baadeen marka wuxuu door biday inuu iscasilo sidaasaa ka dhaba uu hadda sheegay haye waxaanu eegi doonaa ama aynu ku nasan doonaa aan idhaahdo heesihii xidigaha haye xidigahan geesku ma aha waa xidigii geeska cusbaa kuwii cusbaa baan noo geynaya marka wuxuu mar nidhi professor samater baa beryaan heese qaadqaadayo xaggaa geeska xidigaha geeska ayuu batay master bayle wasiirka maaliyadda ee federaalka oo isagu nin abwaana ah nin aqoonyahan oo abwaana ah ayaa marka hore heesaa u qori jiray imika isagaa ku qaadaba markuu arkay in professor samater ay fududahay inuu soo geli karo isagoo reer boorama matalaya ayaa yidhi boorama yaa laga xigaa baylana bahal heesa oo musical life loo garaacayo alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan ilaahina siiyey isagaa ku abaale way ahaatay maanta si wanaagsan bawshanaysa والله علي أنت سواب عجيب هذا سوبا وقلك تاريخ وأنا عديها سوتيسا أنا هسه صديس هسه صن عبار كنا صدق هاي سبع جامعات أو سمال كوي الله هاي وزير كوحبر الشدة حبنا وشاوي إن أي وزارة سكان نقطة رخصتي عمل لايسنس كلام كان نقطة هاي سبع ذوين دب إيجدنا سبع جامعات هاي مد وحلو سوق بصري سيدا وزير كشاوي magaca ay la yimaadeen oo qolo kale ay ku qabsatay in iyagu ay register gareysteen haye waa mid marka magacaas la isku qabsay sida daraadii iyadoo dhan baan joojin haye magaca lagu haystaa haye midna waxa la yiraahdaa المعهد العالي المعهد العالي ما يبغى حتى الصومالية كم قال لقينا دا وحبا lagu bartaa طبعا arrimaha diinta waxa ku jira marka qooyinkii maamulada soo baxay yiri waxaan nahay qolo madhab kale oo cusub iyo wadata ayaa lagu eediyay sax in macallimiintooda ay qaarkood halka ku jiraan aye lama soo wala suuq badan suuq badan
haye dan taasna waa talabaad ta saddexaad togdheer jaamacadda togdheer university ayaynu eegi doonaa 600 arday ayaa jaamacadda dhiganaysay dabeetana jaamacadda markii hore Addis ama Elmis University baa la oran jiray magaciisa bedelo togdheer university oo ka dhigan togdheer university waxa ka ahaa jaamacadda nin xisbiga wadani taageera ayaa boorka ku jira وأنا خطروا محمد عبد الله عيسى أيا الله هذا هاي دولته وحدي جامعة كنت على برعو ويو كويبين إن كواليتي ستاندرد كي اللي قدوني هوس قد عليه هوس قد عليه لو سنة كهر ستاندرد كي اللي حق سرع أي إن كل ستاندرد كي ما يكينونه وين لتشوشيا هاي أوكي كلام حل لتشوشي لما أعرف مدة لتشوشي محمد عبد الله عيسى بورك وهو جامعة جامعة أي حسب ودن أي طبيعة أبيض كلية كمتان هي هاي كلية أي كسر بحي أودي دل وطني هي هذا برشلونة اسكتية وطني لا حسب بس أنا يا مرة خالكم وعيسكو قصدان بيها لعبية يحضر الشيء عاصماتك وحيلا عند المطابطانك وحكوا الله يستا جامعة دي إثيوبيا magaceeda Ethiopian-ka ahaa oo loo bedelay togdheer Ethiopia la raali gelinaya waxa leeyahay magaca Ethiopia Khalid Busami ayaad khalad bas masay meesha uu ceebeysan meesha ku ceebeeyay Ethiopia hada jeer nin hawl badan ka soo qabtay Soomaaliland ayaa dhawaan gurigiisii reerkii loo yimid oo dhawaan ka baxdaan oo guriga waxa hadiyad loo siinayaa nin Ethiopian guriga laftiisa Ethiopia raali gelinteeda ayaa Soomaaliland iyo Puntland iyo Maxayland oo dhan first priority waxa weeye Ethiopian-ka Ethiopian-ka la siiyay darada Soomaaliya haysta wallahi waa dhibaato marka muwaadinka kuwa waa Ethiopian haye jaamacadaasna 600 arday ayaa ku suul waayay horta wasiirku sababta isagu uu samaystay aynu dhageysan daawan togdheer international university la baxday horena uu ahaan jirtay Addis University College oo jahwareer khalkhal ku abuurtay bulshadii gobolka togdheer waa la awday ardadana wax loo habeyn doonaa halkii ku kala habooyin iyo meelaha ku habooyin bay geli doonaan عليو عادي ما وزيرتيس واتورت وزيرتيس halkaas standardkii xagga soo maraysan way ardaydii maxay eersadaan iyaguna maxay sameeyeen 600 arday eeg dadka hadii xitaa waqti hore la sii siiyo la yiraahdo next year ardaydu ayaa ugu dambaysa qofku tabaabasho iyo ishabayn buu sameeyaa nin classkii fadhiya ayaa la leeyahay jaamacadina wala xidhay laga bilaabo maanta ardaydu waxa ku dhacay qaska ku dhacay inaan daawano togdheer international university wasiirka waxaan ka dalban arday dhan oo meel joogto oo 600 arday ka badan ayuu doonay mustaqbalkooda baabiyo maanta buugi baan wada diyaarinayay jaamacad kale qaadan wayso oo yaqbal mayso waqtigan dib baa la yiriyaa fakalka aan dhigtana burca lagama bixiyo jaamacadeedu baa bixisa marka waxaan la wasiir arrinka hadii ugu noqobalna qanci arrinkaas arrin qof weyn ku hadlaa ma fi qanci ma jirto way faafi cafna wasiirku waa cadaalad darran leenahay waxa wasiirku anaga ayahayaga hadaan dhalinyaranahay kamu talinin shakhsiyadeyda markan ka hadlo ardayd baxaysa baan hay waa la igu tabcay 3 sano wax soo dhiganay maanta tacabkayga inuu meel ku rido oo aanu isu diyaarinay xafladeedii qalin jabinta oo yiraahdo saacadad ka qalin jabinaysay waa fake oo aan kala noqday rusqadii ma aha mid aan marnaba aan anu ka sugaynay wasiirkayga aan wuxuu dhibanay waxna bariyay arintana waxa u muuqata inay tahay arrin laga soo shaqeeyay saacadaydas 3 dibcadood oo ka qalin jabiyay dibcaday imkaan ka qalin jabinaya ayaa ku afraada ma aha wasiirku sidoo noola hadlay si noo qalanta hadaan ubadkii dalka nahay ubadkii dalka markaan nahay waxaan anagu ku maamulayna maamulkan imkaan ugu bartaa maxaan ku maamuli karaa wasiirku hadii madaxda maanta ay maamulaysa ay wado xun iyo jeexan anaguna wadada way jeexeen wadadeeda ayaan ku maamulaya dadka iga dambeeya cadaalad darro ka muuqato institution dhan oo shaqeynaya in la yiraahdo waa la xidhay ayadoo aan notice la soo siinin waa cadaalad darro saddex bilood ayaa laga joogaa markii wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliland Cabdullaahi Dheere ku dhawaaqay jaamacadan uu shaqada ka joojiyay inay tahay jaamacadaha ugu tayada fiican Soomaaliland gaar ahaan gobolka Togdheer caadi ba waaye
tanoo kale waxay keenaysaa markaa waan uga digaynaa dadka waxa weeye in 6 boqol ay tahriibaan xaq bay leeyihiin ma xaq bay leeyihiin haddii eg nimankan wasiirada ciyaalkooda Malaysia iyo Indonesia iyo England bay ku jiraan UK iyo halkan ay joogaan kuwan uma turayaan de shaqadooda ma marka 6 boqol waxay leeyihiin we don't care hadda la shashraacdan iyo haddii aan raacinba hawlka lama marka ubadkaaga marka qaarna agaha ku istaagtay qaarna madaxa saartid waa mas'uuliyad darro xooyada mas'uuliyad darro meel aad u socotid iyo wadan aad dhisaysid ma jirto anu ma garanay anu mar walba waxaan mas'uuliyiinta ku eedanaya xooyaan inay shacabkooda u turaan in waxaan jecelahay 6 boqol arday ay waxbarasho fiican oo xaq helaan ma doonay 6 boqol iyo 6 boqol oo lamid in la eriyo la yiraahdo siyaasad darteed nin kulmiyaabad ku dhex jira iyo nin wadaneed ku dhex jira ee dhulka mar hawlo kale xaqiiqduna waa sidaas sax ardaydii aynu daawano wasiido qeylna goobta ay ku leedahay wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer magaalada Burco waxaanu nahay ardayda dhigata jaamacadda Togdheer International University waxaanu dareenkayga ka muujinaynaa go'aankii ka soo baxay wasiirka wasaaradda waxbarashada Master Habane iyo tacliinta sareba kaasoo ahaa in ruqsaddii lagagala noqday jaamacadda ay ku bixin jirtay waxbarashada sare haddii aanu nahay ardayda dhigata jaamacadda waxaanu boqolkiiba boqol ka soo horjeednaa go'aanka uu gaadhay wasiirku waxaanu ognahay oon caddaan ah wasiirku inaanu annaga noo danaynayn barnaamijka wasiirku soo dhejiyey maaha barnaamij ugu danaynayo ardayda dhigata jaamacadda iyo gobolkaba wasiirka iyagaasi meesha haddii ku leeyihiin jaamacado kala sheeran ma hayna jaamacadooda u dumiyaan jaamacadaha kale maalintii standardka jaamacadaha la eegayay gobolka kaalinta saddexaad bay jaamacadda soo gashay maalintii bandhigga la qabanayay maalintii hibooyinka kaalinta saddexaad bay soo gashay ardayda ka qalin jabisa waa ardayda ugu sarreysa jaamacadda ka dhisan gobolka Togdheer waxaanu qaadanay amaanu haysanaa shahaadooyinka ugu tayada fiican leh waxay ardaydu tahay kuwa ugu sarreeya kuwa haysta masabada ugu sarreeya ee lagaga shaqeeyo magaalada Burco waxaanu boqolkiiba boqol ka soo horjeednaa wasiirkana aanu amrayna inuu ku noqdo amaanu ka codsanayna inuu dib u eego barnaamijkii lagu dhawaaqay barnaamijka habeen baa laga soo shaqeeyay dabeetana waa la soo qaaday wasiirka loo dhiibay wasiirkuna uu ku dhawaaqay ma aha arrin toos ah oo nidaam sax ah soo maray su'aasha kale oo weydiinaya waxay tahay in arday tiro badan baa soo sheegtay jaamacadda Togdheer marka waddanka marxaladaha ka taagan waddanka waa islaamaanaha ardaydan jaamacadda la aliyo ardayda gartid way waaya jaamacadda waxa saxeexay oo yiri waa jaamacad jirta wasiir ku xigeenka waxbarashada wasiirka oo dibadda ku maqan wasiirka xigeenka waxbarashada wasiirku markuu yimi wuxuu yiri waxba kama jiraan hadal saxeexaagi saasa lagu kala tagay waan ka tagi doonaa waan maqashay Soomaaliland la isku haysto macdan baa la baaraya shirkada la keeno beenbeena reer Oodweyne ayaa mudaharaad ballaaran sameeyay oo yiri anagu macdanta beenbeenta adeer waxba kama jiraan bal marka hore Oodweyne mudaharaadka aan horta ku daawatay si aad u fahamtid sheekada وديدي واي موسى بيحي اي هذا كدبا hadlayo wuxuu dadku sheegaya Soomaaliland inay macdana ka buuxdo haye macdanaha ka buuxa ayaa xukulay dhulka hoostiisa ay soo jiifaan wala dirgi macdanta dhulka hoosteeda jiifa waxa jirta wuxuu ku sheegay carbohydrate horta carbohydrate intaan sharaxin aynu afkiisa ka maqal muusalaftiisa gudoomiyaha xisbiga kulmiye badan Soomaaliya ku noolyahay Soomaaliland waxa la waa inta macdan adduunka jirta way ku leedahay hadday tahay macdan dhagaxa iyo hadday tahay carbohydrates Soomaaliland waxa la waa inta macdan adduunka jirta way ku leedahay hadday tahay macdan dhagaxa iyo hadday tahay carbohydrates Soomaaliland waxa la waa inta macdan adduunka jirta way ku leedahay hadday tahay macdan dhagaxa iyo hadday tahay carbohydrates Soomaaliland waxa la waa inta macdan adduunka jirta way ku leedahay hadday tahay macdan dhagaxa iyo hadday tahay carbohydrates Soomaaliland waxa la waa inta macdan adduunka jirta way ku leedahay hadday tahay macdan dhagaxa iyo hadday tahay carbohydrates Soomaaliland waxa la waa inta macdan adduunka jirta way ku leedahay hadday tahay macdan dhagaxa iyo hadday tahay carbohydrates لا وكذا وجه carbohydrate carbohydrate-ku waxa weeye tamarta laga helo cuntada aynu cunno qaarkeed
soo protein lagama helo soo lagama helo fat soo lagama helo carbohydrate waa tamar cuntada laga helo bariiska roodhida pasta waxaas ay kamid yihiin isna wuxuu ku tilmaamay macdan dhulka hoostiisa jira marka dhulka hoostiisa ma pasta iyo bariis baa jirta kuwa waa la beeri jiray adiga ka khaldantay aye marka odayga markaan qiyaasay oo iliyo carbohydrate ka uu geeyay dhulka hoostiisa waa hydrocarbon wasku khalday hydrogen iyo carbon marka la isku daro ayaa wax iyaguna noqdaan tamarta laga dhaliyo gaaska dabiiciga iyo petroleum ama petrolka odayga waa ka khaldantay marka muuse biixi halkaa wala dhaaf wala waayay wala dib ugu noqdo carbohydrate-kii cuntada laga helayo tamartiisa iyo tamartii kale shidaalka taa dhulka hoostiisa jiifto malaha doonaya waa sidaan u qiyaasayo waa sida waa say tahay horta markaynu ku celinaa inuu carbohydrate yiri inuu wax kale yiri Soomaalidu waxa la waa inta macdan adduunka jirta way ku leedahay hadday tahay macdan dhagaxa iyo hadday tahay carbohydrates مثل على تنوع حقيقي والله وكسر ولا لا والله يجي لفت البيت كقدب كل جي معه قدومي كحين حسبي ودني ايام سجن ايدنا دكتور محمد علي بالله دكتور محمد علي هي قبيلتي هو بخبه كوي هوري هي وصحن كويدي لاسينو adiga hooyada u noorsama okay hooyada maxay kuula dardaartay dardaarankeedii bal mid xasuus dardaarankeedii dardaarankeedii maalmahan maxay kuula dardaartay maalmahan doorashada dhinaca roobado inaad xagga cirro galbeed xagga cirro saas ku tiri aniga hooyada waxay u tiri barnaamijkan kaftanka siyaasadda jooji أنا هو إلهي هعف ماذا لبضة سامد أمين واحد شوكته هرجيسة أمين وحيوتري برنامج كان كفتك السياسة جوش هذا من نبى لبضة نقدر دكتور محمد علي أو قدومي كحيان كحسبي وودني هو يدي بروح كوادر دار أفكيس أنا كم غلط ما كان مدحوينه صاحية فاي سطانة يوم حكوا ويدان وحنا ما نعرف كيف يدوني أنا يقول لي كم فقيو هو يدي والله استحولي جستي هبار أول ويا يسمى سكة قاعدة مركا لاجين قبل نبدأ ويدي كل شيء جستي الله يذكر والله دردار في عم بيسيس أنا ترير بربرة يا غير كسوونا شبه الرهراء أياي وغير كواوين يا وقبيلة توصل ترى وقبيلة قوي على كل قدومين وقريباتها قدومين محوقة أنا واحد بدن أي معمود نشكت وجرا إذا على كمان نشيء يوم تقريبا يوم تاكر زيه سبحان بالمرة أن هذه الدنيا وأنا نريد قضب أن ينا وكوانين يردان يرده أيها شراء إن ay joojiyaan dadka waxaan ku soo qaadanaa dadka codka xun leh dhalinyarada codka xun leh gabdhaha wiilalba annagoo magacay sheegin ilaahay baa nale haddii yaasiin aad cod xun tahay waan ogahay wadda waa cod xun tahay laakiin waxaad ku fiican tahay stage anigu anigu waa shaqaana adigu jikada iyo guriga meelahaas kula dhudhunta yaa musqushaad haystaa xagga haysaa laakiin ninka la soo shir tegaya dad oo haddana dadkii mar baan israa wuxuu yidhi maana waa مساعدة بالغيث كذا سوق عيو قرتي حق القلنا والله إلا كان بدنا يرى عد حمل أنا عد دقيقة سكرين هذه يدون هذه سقط بيه لا عنكه ودوليو وحدي راعي ودوليو وحدي راعي ودوليو دايسيو إلا عنكه dadka iyaga wala ya dadku waa sacbinayaan oo qaylinayaan kama qasna kama qasna way waxa xasuustay nin saaxiibkayo markuu heesayo ayaa maalintii ugu horeysay
qol fadhiga soo fadhiya ayuu heesa malaha sirqaad musqushan ka soo booday in waxaan mudan in ooyo waa ninka weyn waxa ku dhacday to yaa dilay markaan imaan wada wax jiraan ayuu maxaa dhaco yaa ooyay baan war ana heesayba adeertan hadday hees tahay jooji baan ku idhaahdaa hoos ya intiis maxay noqonaysaa aliyo marka aad magaalooyinka maqashid sida magaalooyinkan muqdisho kale maxaad xusuusataa waxay u soo dhacay muqdisho marka la yiraahdo ilaahay markiis qarax hooyooyinka la qarxiyay maqaadiro kale la fadhiya la qarxiyay goob la isugu yimaada la qarxiyay suuqi siinada ayaa la qarxiyay kaaraha la qarxiyay qarax baa u soo dhacay qarax baa ku soo dhacay magaalada Hargeysa markay dhigtaada ku soo dhacdo maxaad iyada waxay u soo dhacaa xarig wariyaal baa la xiray coldoon baa la xiray gabdho dhar duruuc gashan baa la xiray inama sawiray berbera mudaharaad baa la xiray xarig ayaa xarig baa ku soo dhacaa magaalada markaad joogtid la yiraahdo Garowe waxa ku soo dhacaa waxa ku soo dhacaa dhoof Cabdulla Maxamed Algaas baa dhoofay uu soo noqday uu soo degay waxa yimid wasiir waa la soo dhaweynaya haddana uu dhoofay waxaas ma soo dhacaa khaatuum markay dhigtaada ku soo dhacdo khaatuum markay soo dhacdo waxay ku soo dhacdaa cabasho baltay nagu sameeyeen Puntland baa waxa mas'uul ka abaaraha reer hebel baa mas'uul ka hadii ilaahay ku reeyay Soomaaliland heshiiska Djibouti aan ku galeyno qodobka caynkaas khiyaama ku jirta dooni mayno hadii ilaahay ku reeyay meesha la buuhoodle airport kada kama dhoofisaan beleyn ma yeelayno arrin cabasho galmudug waxa ku soo dhacay galmudug waxa ku soo dhacay isqaba qabsi siyaasadeed madaxweynihii ma soo noqon karo waanu casli madaxweyne kale aan doorano shan baas haysta kada adigu aanu dib u dhigno dhigi mayno aanu rabadaanta ka nasano aanu ka nasan mayno aanu xamar isla tagnay farmaajo waxaad maray maalintaas Kismaayo lafteeda dhigtaad ku soo dhacay Kismaayo waxa ugu soo dhacday meel gaabis dawladnimo ay ka muuqato madaxweynahan meel la u dhoofay diyaarad raacayn baarlamaan aan shirayn wasiirre aan magacooda la garanayn shaqooyin baarlamaanka waxaa soo dhan ayaa iyana u soo dhaca Southwest waxa ku soo dhaca Southwest waxa weeyaan baydhabo waxay u soo dhaca nin cabanaya oo haddana afmay ku cabanaya abaar buu ka cabanaya iyo baaba iyo disaster wuxuu la hadlayaa dawladdii wuxuu la hadlayaa madaxweynihii haddana afkii mayga ayuu wax ka soo hadda kaga hadlayaayo afka maygu meel u gaaro garmayno madaxweynihi ma yaqaan oo wasaari ma yaqaan oo waxay ficnaan lahayd inuu marka hore afka Soomaaliya ku hadlo kan kalena magaaladiisa u bedelo de sigaarka wax ku iibsada moogta Hirshabelle Hirshabelle waxay ugu soo dhacaa niman dhuldoona niman bad bay raadinayaan bad soo madgar waxa kale ku badan iyagana niyo nalamaba aqoonsan inaan gobol nahayba xamar nama owa Puntland nama sheegto Jubbaland nama sheegto marka la shiriyay iyagu baa telefoon isu dirta nalama aqoonsana ayaa Hirshabelle lagu soo dhacay aqoonsi ma jiro magaalada bas la yiraahdo maakhir waxa ku soo dhacay maakhir waxa ku soo dhacay jasiirad cidla oo aan Yemen ka tirsanayn Soomaaliya ka tirsanayn oo soqodara la yiraahdo la irsila badda ku dhaxtaa soqodara diyaaradu ba tii karta iyo marka waa badda dhexdeed dabeeto raashin lama geeyo cunto lama geeyo soqodara gargaar lama geeyo hadii hawl ka dhacdo way adag tahay marka iyaguna ma yiraahdaan abaar baan ugu dhacday ceel baan u baahanahay iskuul baan u baahanahay waxa la moodaa dad isku filan oo iyagu iskuulada iyo dhakhaatiirta iyo maxay isku mana filla oo dadka kale lamideen waxay u baahan yihiin dawlad iyo hay'ado u baahan laakiin hay'adaha waxay ka sugaan iyagu waxay eegayaan inay Puntland u timaado tiraahdo hay'ad baan idin wadnaa ama Somaliland u timaado tiraahdo hay'ad baan idin wadnaa ama maamulka khaatumo ay u tagaan oo yiraahdaan xarifni waan barno imika xamri baa la yar tagtay waxba la soo dhuftaay kaalay deena keena marka waxay sugayaan inta cid tiraahda ina keena wax qabsanay taasina ma timaado marka meeshaan waxaan u bixiyay suqadara jasiiradaas intaan ku dhafnaa magaalooyinka waaya buuhodle ayaan martigi doonaa no aan dhawaan baa Cali Khaliif Galayr oo ku socda buuhodle ayaa waxa dhacday gaarigiisa iyo gaari kale oo ilaala ah oo daba socday ayaa markay ku sii dhow yihiin magaaladii diyaarad yar ayaa laba jeer dul martay alno xariif wada akhristaa internetka meelaas wuxuu ka helaa in kuwa droneska la yiraahdo diyaaradaha wax qarxiya wuxuu sii hawshan isticmaar baa ka dambeeya maanta maalintii lagu qarxinay dadna labadii gaari ayaa baxsay sidii u ordiyeen oo diyaaraddu uga carriyeen
ay caynaba tagay caynaba dhex galeen telefoonka ugu horreeyey ayay buuhoodle iyo xadharanta iyo weli meel walba u direen meel kasta war diyaarad baana wareerisay ma haysaan diyaaradda maxay se dishay dad reer buuhoodla telefoonku hadla waxay dhahay diyaaraddu gargaar dawo ayay noo sido federaalka ahayd ali wuxuu kule buuhoodla goormay federaalka noqotay shalay soo ka tegay dabeetana askartiisa ciidankii la socday ay u sheegeen war diyaaradii aynu moodaynay drown inayna qarxinayso waxaa lagu yidhi raashin iyo basdee iyo gargaar dabeetana wirwir bay dhahan dib inoogu celiyay wirwir bay aadeen wirwir badan wallahi khasaara qabsaday buu hadlana arrinta ayaa ka jirta waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeena qodob muhiima markii si loo eego oo bulshada dadkeenu dhibaato ku haya korontada iyo transmissionska bahalan siinanka ay dhahaan Soomaalidu siinanka telefishinada ay isticmaalaan warlaliska waa yahay korontada maxaa dhibaato ka taagan gobolada waliba waqooyiga Soomaaliya oo dhan waxa ka taagan marka roob doo xadhkii baa soo go'o qaarkoodna dhulkay hoos maraan marka biyi markuu xadhigii ku dhaco dabku reero dhan baa ku basbeelo ku dhintay wax la siiyo dhaqaale oo la yiraahdo qof baa idinka dhintay annaga wakaalada korontada ayaad hoos imanaysaa annaga meeshii maamulayna waa tan lacagtiina ma jirto korontada dad badan ayaa dhibaato ku haysa waxa loo baahay dadka korontadan iyo waxaan shirkadaha iska leeyahay inay xadhkaha meel sare mariyaan tiirar adag oo dhulka ku aasan ay si nabadgelyada dadku ay u hagaagto taas waa taa siinanka dhaadheer هذا يصير هذا في فرصتي ورلالسك وحلاقة دسا ميل دبده كبحسن 5 كيلومتر مجال وما هي سببته سببته حوي راديشنك كي مادة ترانسميشن ذاس أيها وحي كينان عذرك كانسر إن وحكسر كوكبت هي إنه قلنا كانسر كان يسوي كي مادة وين بيها يقلب كورنتها إدتك كل من يان يو aynu caafimaadkooda raadinaa iyo transmissionada imika aynu nidhi baalaha siinanka aynu leenahay kansar bay dadka u keenaan waa in xaafadaha iyo guryaha dhexdooda laga qaado barnaamijkeenina qodobka ayaan kusoo koobaya way cali aad iyo aad ayaad mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadsan tahay waa anigoo yaasiin ducaale iyo kaftankii siyaasadda waynoo iyo hee wiiga dambe ama isbuuca dambe waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo hee nabadgelyo